ninkaasi maxkamadan ka rabnaa xeer ilaaliya guudan ka rabnaa gudoomiya maxkamadan ka rabnaa een hadalka ayno maanta xoogiisa wuxuu saaran yahay hay'adda masiibooyinka qaranka ninka la yiraahdo maxamuud macallin oo wixii noogu soo dhiibay meel uu aadiyo aan la ogeyn waxaan idin sheegayaa ninka la yiraahdo maxamuud macallin hay'adda masiibooyinka qaranka beledweyne biyaha waxay gaareen 20 mitir ay magaalada ka sare mareen wixii lacag ahaa oo noogu soo dhiibay aniga ku hadlaya afka hirshabeelle afka maxaan ku yiraahdaa gobolka hiiraan afka degmada beledweyne ummadda aan suldaanka u ahay maxamuud macallin kontan baabuuray dowladda federaalka muqdisho ka dhiibtay baakada keligood aceel jaala la geeyey aaway raashinkii baabuur walba wuxuu waday 40-30 tan calaa baabuur tankina u yahay 20 kiisho raashiina ma garatay raashinkii ummadda degan gobolka hiiraan 14 qabiilaa degan wax naga soo gaaray anoo ku hadlaya afka hiiraan afka degmada beledweyne afka hirshabeelle ma jirto waxaa nagu wararka hoosoon helaynane lacag kaash ah oo dadka dhar ugu gad dadka guryaha ugu dhis dadka maxaan ku idhaahdaa la yiri maxaan ku idhaahaa ku daaway dadka kalooraha ku dhacay meel aad ma ogin gaaljeel aniga weyn hirshabeelle ragga waaweynaan ku jiraa hay-adda masiibooyinka qaranka soomaaliyeed agaasimaheeda maxamuud macallin dadka kale xoogaa yaroo lacag hadiba waa la soo eedaynaa dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in maxkamad naloo soo taago sida dadkii oo kale maxkamadda hadday maxkamad xalaala jirto haddii kale maxaan ku yidhahdaa dadna waa la qarqarinaa dadna waa la soo babixinaa war midkaan umu jeediino 50 baabuur meeqaa saaran 50 baabuur meeqaa saaran soom adduunyadii gargaarkay noo keentay waxay dowladdii aan ku lahayn soomaaliya iska dhaaf gargaarkii caalamigaa nagala qaday aaway aaway waxaan leeyahay ninkaasi maxkamadan ka rabnaa xeer ilaaliyaha guudan ka rabnaa gudoomiyaha maxkamadan ka rabnaa waxaan rabnaa ninkaasi xaqii gaar ahaan aan ku lahayn degmada beledweyne kii hiiraan kii hirshabeelle ma hayno waxaan ka rabnaa maxkamadan ka rabnaa sida gaarka ah wasiirka qorsheynta baabuurtii sagootiyey oo isanba bixiyey annagana ma soo gaarin dowladda federaalkana waa soo dhiibtay annagaa indhahaynu ku fiirsan may aw taasi waa meel midda kale waxaan rabnaa hay-adaha gargaarka oo magaca soomaaliyeed iyo magaca hirshabeelle ku soo qaraabto aan dadka maatada iyo maristana aan gaarsiinaynin ha naga daayaana lugooyada ha lugooyada ha naga daayaan hay-adda masiibooyinka qarankani waxaan ka rabnaa xisaabtan dhab aan ka rabnaa ma ka leexleexnayn maxamuud macallin taasi waa mid wasiirka batroolka waxaana soo gaaray gobol walba ama state kasta in loo saxiixo state walba in loo saxiixo waxaa liigu yiri gobolladii kale ama maamul goboleedyadii kale warqadii batroolka waa u saxiixay hirshabeellena waa ka dhaaf war maxaas ula jeedaa hirshabeellaasba kasoo jeedaa dadkiisii maatadaa wixiis u diidaa soo sheego gobolladii kale waa feermeeyey hirshabeellene gacantaas ka laabtay arrintaas waa arrin mucjisa oo yaable waa wasiirka batroolka war yaa alliyaale nin gurigiisii dhaqaalaha u diidaayo oo meelihii kalena yaa ma ogi wasiirka batroolkana cabashaa ka taallo kow wasaaraddana ha la fiiriyo wasaaraddana ha la fiiriyo gaaljecel lagama shaqaaleeyo beeshiisana waa laga buuxiyaa intan war oon hayno sida wasiirkii hore oo beeshaydan aan shaqada siina dadka kale mas-uulka ma ihi yiri hadda ka hor beeshiisa fiiriya inta shaqaale ka ah wasalaamu calaykum waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo
أديك كهاد ليه.